mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo ayaa caleema saaray ugaasi Maxamed ugaas Barre ugaas Cali oo loo doortay inuu noqdo ugaaska beeshaasi. Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warkan inoo soo diray. munaasabadan waa in mid lagu caleema saaray ugaas Maxamed ugaas Barre Cali Dud oo loo doortay inuu noqdo ugaaska beesha gaasan ee dega gobolka Gedo, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale salaadiyo waxgarad oo yaal dhaqameed iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii ka soo qayb gashay caleema saarka nabadoonka. waxaan ku faraxsanahay walaalkeen ugaas Maxamuud ugaas Barre caleema saarkiisii ina noogu yeero annagoo ah qodayaasha dhaqanka, aada baan ugu faraxsanahay. ugaaskana waxaan leenahay ugaaskii jilaalaha kaa dhigo, ugaaskii maray dariiqii aabihii iyo sida aabihii loo ammaanahay inay noqdaan la kaa dhigan leeyahay. xilkaa lagu saarayna ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu ceebastiro. oranayo cirko xalay caweyskii daruur cimada soo saaray cadceed iyo aroornimo hadduun celinin meydaanka waxaa caadadiisa inuu cadar ku hooraayo. inta badan carada uu maraa waana camalkii cagaarkii iyo dhul doogoobay oo caynad kala yeeshay cusub iyo ugbaadka imaho wada carfoonaaday. cerafyada fiyooruba camire ubaxna eegaago caleen lulata iyo laan curjina cuudku wada muuqdo. dirtoo cimada cawskuna lugaha caara gelinaayo shimbiruhu casiin iyo madow cayn kastaba duura. mid weliba codkeedu furtoo cararaqdeedeele cantalaaga iyo haaddu ay wada ciyaarayso. caleema saaran ugaas Maxamuud ugaas Barre Cali waay. hadhow ayaan eddii eeda intaa yeeraan soomaalida lug degnaatianaska koyti gabeel kuma ogmale umatimin rogdiwal kuma ogmale inaska koynti intaasdan kalsoonii kaljecel ii rabitaan usilanqabow. hadhow ayaan gacamo furan kalsooni wanaagsan kaljecel yaa ka dhow ayaan ugaaska caleema saarshey ugaas Maxamuud ugaas Barre Cali caleema saarshey rogni waan hadhow ayaan ugaaska cusub ee boqortooyada ah dhaxalkii aabihiisii ushii aabihii boqorkii dhintay lagu wareejinhayo inaan kana raali noqdo kana markhaati noqdo ayaa la igu yeeray. waxaana hortiina ka caddaynhayaa inaan ka raali ahay markhaati ka ahay ugaaska cusub ugaas Maxamuud Barre Cali. aabihiiskii dhintayna jannadii firdowsi allah ka waraabiya isagana xilka loo diiday ilaahayga boqorka ahaa ku ceebasturo dabkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa anfacaan allah ka dhigo. ugaas Maxamuud ugaas Barre waxaan u sheegayaa waxaan sheegi lahaa oo dhan loo sheegay ama wixii yar oo ka tageen baan u sheegahayaa haddaan nafta qabo. waa la saaray maanta culays badan oo markhaati loo sameeyey oo rag iyo naagba wax ka tagay aysan jirin. urur haween degmada odayaasha culimo udiinka dhallinyarada aqoon-yahanada ee iskuullada culimo udiinka wax laga tegay oo ilaahay abuurtay oo malahan qof lama reebin. intaasoo dhan fariinta ay ku farayaan waxa weye xil baa lagu saaray allah kula geeyo meesha qoodo. soo dhaweyna oo gacmo fara ugu soo dhaweyna anoo ku hadlaayo magaca beesha reef maxamed ugaas Maxamuud ugaas Barre ugaas Cali ugaas soo dhawow ugaas Maxamuud ugaas Barre ugaas Cali waxaan leenahay ugaas soo dhawow ku soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow dhallinyaradii deegaanka. ugu dambeyn ugaas Maxamuud ugaas Barre Cali ayaa bulshada uga mahadceliyey sida uga soo qayb galeen munaasabadda lagu caleema saarayo isla markaana ilaahay ka baryay in xilka loo doortay ilaahay la garab galo. ii dhiibay oo darabi intana islaam ama markhaatay ka noqdeen inuu ilaahay iga ceebaynin iyo ilaahay ila qaado darabi kii xaqa dadku ku maamay ee layga dhigo taasaan iga codsanayaa inaad manaa iyina xaggii manaa iga soo jecisaan ka baryan inuu xaqa nagu soo toosiyo intan islaam inta isku imaatay oo ummati maxamed qalbiga inuu sameeyo aabahay i dhalay Barre Cali dhiid in badan ugaa soo ahaa in badan buu nabadgelyo ka soo shaqayn jiray kolb waqtigiisu ahaa ee ilaahay jannada ka waraabiyo annaguna waxaan ka dhaxalnay ilaahay naguma ceebayo. intan islaama ummati maxamed meesha iskugu imaatay kolb waxaan u maaday kolli ilaahay baa meesha la mar ilaahay baa xaggiisa ka ahaatay laakiinse kaan dhalnay iyo kii nala dhashay inta inaan kala jeclaan dooni baa niyadaadana ku qoran ilaahay idankiisii. yo aad ka taraa hoo
عبدو اليوسف عابي تي في عالمي سومالي نيوز لوق غنانا بي سي شركة تلسون وحي مع ميشيدة دالك ديبادي ساكوكتا اوغو بشارينيسا ان ايغو غوريغوغا تشوغا لعاق اوديري كران اهلادو دا ايه اصحابتو دا ابك بي سي وحاد سيفدود لعاق اوديري كرتا اديغو غوريغاغا تشوغا لو ديرو هنا اوحو كوهليا ساد اما اكاونت كيسا دار السلام بانك haddaba si aad u isticmaasho appka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC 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 BC